diilan iyo maanta u galay inuu laaluush u soo qaybiyey xildhibaanadii golaha wakiilada. Waxaan u arkaa inuu qaranka burburinayaan u arkaa. Maanta wuxuu baashay maxamed faarax halkaa ka sameeyey ummadii waxay sharci ku tahay, ay ummad ku tahay, dowlad ku tahay, kala dambayn weeye, sharci weeye, wuxuu ku tuntay sharcigii. Waxaan ognahay waxa la sameeyey, waxa la boobayaa waa xoolihii ummadda ee gacantii brifatkii ee laga qabtay, ee ay ku faanayeen inta haamood ee hagaagay, ee ay ku faanayeen siday u hagaajiyeen inay maanta dib u baabi'inayaan baanu u aragnaa. Kana yeeli mayno, hantida ummaddana waa la badbaadinayaa. Cihrana maantu inuu madaxweyne u qalbo muujiyey. Waad mahadsantahay. Warma waxaan doorannaa oon masiirkeenna ku aaminnaa qof aynu run ku wada shaqayno, mise waxaynu doorannaa been iyo runtu xisbi ay iskugu mid tahay, khiyaamada u dhaqan yahay, aan ummadda meel u wadina humaa ku wada inay ku lugooyaan waxa ay calooshooda ku hayaan iyo waxay carab ku sheegayaan. Miyaynu isku doorsan karaynaa labada?